halkaan ka daawanaysaan waa dugsiga tababarka Carl Gorden ee magaalada Muqdisho. Wafdi saraakiil ah oo hogaaminayay madaxa wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilooyinkii la soo dhaafay ku maqnaa furmaha hore ee lagula dagaalamay Khawaarigta, xaddiga la taliya Sheikh Abuukar Maxamed Mahmud ayaa maanta booqday dugsiga tababarka Carl Gorden ee magaalada Muqdisho. waxaan wafdiga wacyigelinta dugsiga ku soo dhaweeyay saraakiisha dugsiga iyo saraakiisha ururka 390 ee kumaantooska Abu Zubair. waxaan ugu horeen koobta ka hadlay oo soo dhaweeyay saraakiisha laba xidig leh maslax Maxamed Haaji madaxa tababarka dugsiga Carl Gorden isagoona ciidamada kula dadaarmay inay u diyaar garoobaan ciribtirka Khawaarigta. waxaan rajaynayaa insha Allah sidii dhaarteen ahayd dhaarteen inaan ka dhabayno waxa taan ciidan juhdi waqti la galiyo oo special ah ciidamada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan. marka muhiimadda koowaad waxa waaye dalka waxa ku jira dagaal marka ballantayn waxa waaye Khawaarigta dalka in laga xoreeyo Khawaarigta dalka in laga xoreeyo waxa waaye waajib diini oo na saaran waaye hadii Khawaarigta adiga xoreen ay ku dilaan waxa tahay ahlu janno sida wadaadada culimada ay sheegeen hadii aad dishin ahlu jannata dagaalka Khawaarigta lagu jiro waa dagaal xaq oo jihaad waaye jihaad fi sabilillah waaye sida ogtiin dalkan waxa waaye waa dhaxal jiilba jiil ka dhaxalaa dalkan taariiqo uu leeyahay Soomaaliya oo ogtiin ciidamada xilliga asaasiga 12 Abriil 1960 ilaa ay ka sii hor ilaa maanta qor isku dhiib waa annaga maanta waqtigeena joognaa waa inaan jiilka soo socdo waa inaan wada fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa duulaha idmo madaxa wacyigelinta oo isna koobta kula hadlay boqolaal ka tirsan ururka 390 ee kumaantooska Abu Zubair oo wajiyada laga dhihanaya farxad iyo diyaar garowga dagaalka Khawaarigta ayaa ugu baaqay la kacabsi وكنا شقي دجال قوارير تاجر كلا جهله يو زبير بن عوام أو حاها لو جمع عدل أورك هالكن جوجو وعوان سحابي أو علماء الإسلام كقارئ تلمامة سوسيدات سنة جرنا صوص إسلامي قارنا اللحية تمنصر ملاذ يكون شجعان قف نوع عاص أي مع نوع عاص أي ودتان وحال ربع مركة إنها إلى لسان أخلاق عيدا ك إنها تصالون نقطان عيدا كحقوق دلك الصوماليات تاس أي لقول لبنان إن أديقه إن علمنا بدال بالدلين أديقه إن صحابة الرسول كيسود بعتين أديقه إن علماء الصوماليات مدح القرن كفضو مدايسن كسو سارين إن مركز أركتو أدو هدناك إن جيردو لدمناي أو لدمناي أو لدافي وقت الوجود مناي مركز حبض إلى استدرتو إن كسو أرض صورة قلمة وعلوبين مركز إيمان كينا إن سكتان دلغاتنا بديسان علوبين النبي عليه الصلاة والسلام صحابة الرسول جهاد كيجلا مركز قارنا وجوليسين سيد بدر وكله marka qaarna waxa waaye saxaabada rag badan ka shigiday dagaal marka galeysana laba maada lagu tashada kaliye imma nasru ina guulaysato oo aad nabad gasho oo guusha laad gaarto wa imma shahada ina shahada qaadato oo aad ahlu janna ku noqoto sidaas laakiin mar walba lagu ma xisaabtin aad guulaysato Allahu akbar qof yiri laga ordimeen qof islaam ah yiri laga ordimeen laakiin maanta oo aan joogno 224 qofka Allahu akbar yiri laga orda qofka sunnada nabiga ka muuqato waa laga orda heerkaas waxaan gaarsiin ma shabaaba ma soo gaalo شباب أنا جالسي وحقاعدة دي لقاتل يرهد مدين باسم الدين قاعدة نوع عسى أيها حوها إسلام كل جبر بري مرتدام عبد الله سياد وربهن تقرق الصوماليات تكسيجا تبركة Carl Gorden مجلة المقدس.